allaha u naxariistay cabdulqaadir faarax biriiq oo ka mid ahaa bahda isboortiga muddo dheerna ka shaqaynayay arrimaha la xiriira dhinaca isboortiga soomaaliyeed iyo horumarkiisa ayaa ku geeriyooday isbitaalka Royal Free Hospital ee ku yaalla magaalada London kadib markii uu haleelay xanuunka coronaviruska ee sida weyn uga dilaacay waddamo badan oo ku yaalla caalamka. Allaha u naxariistay cabdulqaadir maxamed faarax biriiq ayaa waxa uu ku dhashay magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadii 1960-kii halkaasi oo waxbarashadiisa uu ku soo qaatay sidoo kalena uu ka soo noqday macalin ka mid ah macalimiinta wax ka dhigayay mid ka mid ah iskuullada ku yaalla magaaladaasi beledweyne. Intaa kadibna waxa uu u wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu kaga biiray kooxdii batroolka halkaasi oo muddo uu u soo ciyaaraya kooxdaasi waxaana kooxda batroolka uu ku biiray sanadii 1976-kii waxaana uu ka mid ahaa dadka sida aadka ah looga dhex yaqaanay kooxdaasi kadibna waxa uu u soo wareegay waddamada qurbaha oo uu ka soo bilaabay waddanka Sacuudi Arabiya kadibna uu u soo wareegay qaaradda Yurub waxaana uu ka mid ahaa markii uu soo gaaray qaaradda Yurub dadkii u istaagay horumarinta isboortiga Soomaaliyeed oo si weyn uga dhex muuqday. Allaha u naxariistay cabdulqaadir faarax biriiq waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay cabdulqaadir faarax biriiq ayaa dad badan waxa ay ku garanayeen dhinaca falaqaynta ciyaaraha ee ku aadan kuwa caalamka iyo kuwa gudahaba waxaana dadkii sida aadka ah ay iskula soo shaqeeyeen oo ciyaarahana isla falaqaynayeen ka mid ah Cabdinaasir Ismaaciil oo ku magac dheer Soola oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaana wax ka weydiiyey bal aqoontii uu u lahaa Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Faarax Biriiq. Aad ayaad u mahadsan tahay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriiq, anigu waxaan isbaranay muddo iminka laga jooga 26 sano, laakiin reer Biriiq ayaan waxaan isnaqaanay, 7 sano ayaan isnaqaanay. Waxaan ahayn dad close family ah, qoys ahaan isugu dhow, saaxiib ahaan isugu dhow. Kolley dadku aad bay yaqaanaan aniga iyo Biriiq. Waxaan ahayn dad aan kala harin oo habeen iyo maalin diyaarad isla saarnaa. Mainly waxaan ahayn dhanka isboortiga, meel walba adduunka isku raacnay. Qofka dadka intooda badan waxay yidhaahdeen qofka markuu dhinto ayaa la ammaanaa, laakiin ammaanku ammaani maayo dhimashadiisa. Wuxuu ahaa qof ammaano ayuu ahaa, family man ayuu ahaa, qoys la yaqaano, reer beledweyne ka dhashay, nin saaxiib isla soo shaqeynay, waqti badan isla soo qaadanay, wanaagsan, af gaaban, dadkan afka la gelin, maaragtay ugaas ayuu ahaa. Marka Ilaahay uu naxariisto, maarka waqtigiisa soo dhammaaday, waqtiga hadduu soo dhammaaday waxba lagama qaban karo, waa loo ducaynayaa. Baroordiiq ma jiro iyo hin ma jirto, waa loo ducaynayaa caruurtiisii iyo xaaska iyo dhammaan reer Biriiqna. Waxaan leeyahay iyo bahweynta isboortiga meel adduunka joogaan, mar runtii maanta waxaad ka garanaysaa baraha bulshada haddaa eegtay isaga inuu wada qabsay sawiradiisa iyo dadka wanaagiisa ka sheekeynaya. Marka qof noocaas u ah Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriiq, Ilaahay uu naxariisto oo anagana samir imaana ka sii, khaasatan dadkiisa u dhowaa oo qaraabadii asxaabta hoose ay ahaayeen oo aada u fara badan. Xasuustiisa haddii aan halkan ka bilaabo waqti dheer ayuu qaadanaysaa. Kulli waxaan filayaa idinkana asxaabaad aheedeen qolada TV-ga, qof walbana waa yaqaana. Marka hadalkaygu muhiimsan wuxuu noqonayaa Ilaahay uu naxariisto, jannadii firdows Ilaahay ka waraabiyo, inta muslim ah ee maaragtay dhimatay Ilaahay uu naxariisto, samiri iimaanna Ilaahay hanaga wada siiyo. Sidoo kale Doktor Cunaaye oo xilligii uu batroolka u ciyaarayay Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Faarax Biriiq ahaa dhakhtarka kooxdaasi iyo weliba kooxaha kale ayaa waxa wax ka weydiiyey bal aqoonta uu u lahaa iyo shakhsiyadda Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Biriiq. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo Doktor Cunaaye waxaan u tacsiyeynayaa saaxiibkeen isboortiga weyn ahaa oo ragga isboortiga ka muuqdo laba daraad leh kooxda batroolka, maadaama anigu aan dhakhtarka ahaa markasaba isboortiga xagga medicine-ka. Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, ku xiran bulsho ah. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii gobolka Hiiraan cayaaraha gobolada ka qaybgeli jiray, kuna soo baxay, kuna mutaystay inuu mataqaanay u gudbo kooxda Serie A oo batroolka. Wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad ugu fiican difaaca iyo qadka dhexe. Wuxuu ahaa nin aanan la iloobi doonin, laakiin waxaanan laga hortegi karin waa ungeerida. Ilaahay waxaan uga baryayaa asaga iyo eheladiis inuu ka samarsiiyo jannadii firdowsana loogu bashaareeyo. Waxaa tabi doono dhalinyaradii isboortiga iyo guddiyadii kala duwanaa ee London. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu dadaalo
كروقاتك تبا برادا لنيرادا سيوكو ريسو سيئو قلنا بدقلان عادوين كقرعان هي قطرت اي كنتو لنيرادا ديبادا كنو الأواد يا آد نبتد بادن اي أولو ميانو لشوطي إنا ينقضان كو وحبارشادة كو ونكسانادو كو دور جيربو وقاقب كالشرير بادن وحانين رنتي آد يا آد لوج عليه مركي سبورتي قلنا قهد لايو ايا وقتiga ugu badan waxa uu galiyay dhinaca sportiga iyo sidii dhalinyarada qorbe joogta ah loogu weecil lahaa dhibaatooyinka iyo istilka la ayno u noqolahaayeen kuwa ka qayb qaata horumarka iyo dhinaca sportiga waxa dhamaan u direyna tacsi qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay allah u naxariistay abdul qadir farax biriq inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maxamed abdisalaad london